بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دوادا برنامج كني برنامج يدني تحناها اتكلم ساعتين ايرو تي في وانت بدن انكو قادا دقنو اموراها كجري جري لولكا عرغيدك كولكا لغاهن ديو تاريقها يسويالك امدا هلكا الهيكو غلط ديالي وحان كلو كمبرنين ايرو تي في وانت بدن كهدلنا سويالكا يسوكو جري وقلو فيادا عولاديد نفضحا يو amuraha baaxad deg siyaasadeed oo iyaguna la halmaalo isla bulshooyinka ku dhaqan dagaalka aynu ka hadlayno waqtigii aynu ugu talagalnay barnaamijka inaan bilowno waxa ay 6:00 iyo barka saacadda UK balse waqti sababo jira awood ayaan horay ugu soo martay horay waan u soo dhignay inta ka dib mar labaad waxaan leeyahay milay kasto iyo xil kasto idin tahay meel kasto aad dunida dacaladeed ka joogtaan ku soo dhawaada mar dambe mar kale iyo Aero TV iyo barnaamijkeena aad sugeysen ee aanu magac darnay Soyal iyo Sinji. Soyal iyo Sinji waxaan ku soo qaadan doonaa doorkan xubin aanu magac darnay dagaal doorsoonka saddexda deegan oo dagaal doorsoomay ama uu ku dhacay cararrog ama dhulrag uu ku dhacay dabadeedna taariikhdoodii iyo waayuhoogii iyo waqtigoogii ay isla malmaleen ama isla bedeleen waqtiyada faraha badan ee isugu jira qarniyada iyo qarniyada kala gedisnaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa silsilad ama qubana wiyaal aanu kaga hadli doono amuurahaasi ka taagnaa dhulkaasi. Saddexda dagaal waxay kala yihiin dhulkii loo yaqaano dhulkii ilaahiyada oo maanta dhaca gobollada waqooyi bari, sanaag, waqooyi galbeed iyo awdal oo ayna ka marneen dhulka gubanka ee xeebaha iyo dhulka loo yaqaano oogada ee buuraleyda. Waxaa kaloo soo geli doona gobolka Liyaado Nugaal iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexe. Qaybtiisa labaad barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhulka aan ugu magac darnay dhulkii gulufyada ama dhulkii colaadaha. Waa dhulka loo yaqaano gabal ama galbeed. Dhulkaasi waxaa ka dhacay 800 oo sano oo isku xigto gulufyo colaadeed oo amnaac iyo dhiigbax badan halkaasi ka jireen. Colaado lagu riiqmay abaaro iyo waxaa ka xanuuno fara badan oo markii dambe loo caalwaayay sababina in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay dagaal doorsoonto, ayna ragunto, ayna dhalan ragunto. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qayb kale oo ugu magac darnay dhulkii tabaca iyo taranka oo ah dhulka loo yaqaano dooy iyo kafar ama dooy iyo kafar oo dhulka hoose ee koonfurta ah. Sababtan ugu soo qaadanay ama magaca martabeedka aan u siinay dhulkii tabaca iyo taranka koonfurta waxay qayb ka ahayd dhulalkii markii nafwaagii ama dagaaladii ama gulufyada colaadeed ee ka dhacay dhulka aynu ka hadalnay ee gabal dhulkii lagu fiday oo tabac iyo taran badan uu ka dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dib u tanaadeen ayna heleen nolol aad u qurux badan oo aanan colaado badan iyo abaaro badan iyo xanuuno badan aan lahayn. Saddexda qaybood ayay isugu jiri doonaa barnaamijkeena aan ugu magac darnay Soyal iyo Sinji. Araarta barnaamijkayga inta aanu barnaamijku gelin waxaan ku araaranayaa doodaha aysan silsiladoodin la silsiladahooga aan la caabin karin waa kuwa ku qatuma Sinji iyo Soyal, waana magac martabeedka barnaamijkeena. Intaa kadib waxaa jirta ama waxaa jira kolka aad wax raadinayso waa inay jiraan oo inay wax ka maqan yihiin mooradaada hadday xoolahaaga kugu dhan yihiin. Waxaa jirta inaysan markaasi dadnimadaada ama damiirkaada ku siinin inaad baadi goob noqoto sababtoo mooradaada way ku buuxdaa, laakiin mar walba oo mooradaadi wax ka maqan yihiin waa inaad baadi goobto. Baadi goobka aad ku jirtidna waa inaad laba arrimood aad mar walba maskaxda iyo maanka ku hayso. Labada arrimood oo ah inaad qab leedahay iyo kalsooni. Qabku ma aha kii kibirka, waa qabka ku siinaya ama ku tusayo inaad tahay qofkii xaqlaha ahaa ama qofkii yadlaha ahaa waxaan ka maqan uu raadinayo. Qabku waxa uu kaa ilaaliyaa waxaad leedahay inuu qof kale kugu qabsado, sida maanta in badan oo dagaalka dhulkeenna ka jirta ama dhalinyarteenna uu isirwalaac ku dhacay haysata waxa qayb ka ah in iyagoo wax raadinayo haddana uu qabkii ka maqan yahay. Sababtoo ah habartii tiraahdaba Soomaalida aday naga soo jeedaa qalinkii ku duugayaan waxaan arkaysaa iyagoo ka doodayo waqti badan ku luminayo. Marka aad wax raadinayso ee taariikhdaadii dhaqankaadii hiddahaaga aad dib u raadinayso waa inaad qab leedahay oodna ogtahay waxaan adiga inaad leedahay. Kalsooniduna waa midda kuu furayso ama eebafur kaaga dhigayso waxaan aad raadkooda hayso ama raadraacaan aad ku taagan tahay inaad iyadana ka mari dhalin doonto. Inta haddaan kaga gudbo aanu u gudagalo barnaamijkeena Soyal iyo Sinji oo noogu magac darnay maanta inaan halkan kaga soo tabino dhulka
لو بحيي دولكي اي بياشا اما دولكي الهي دا وحاويان وحا لغو تلماما مركا اتراع تاريخ دا اي ايسو ماشي اوغو بانيد اصنامتي اوغو بانيد ادونكا لغو سميي لغونا ياك ليلي كدبنا لغدو فيي ودولكا انكاح ليا ان هوري اوغو سواني غوبلا داسي مانتا غوبلا داسي غابا مقع قوني ايا لوغو يارا لكن مقع اي وداقي جين مقع اصوها وحونا ها دول براكيسان او عالم كودن لوغو سو هجرودو oo caalamka oo dhan ay ka hibeystaan oo caalamka oo dhan loo soo diro ninkasta oo boqor noqonayo tusaale ahaan dadkii faraaciinta oo ka markaan ka hadlayno 142-ka nin ee soo maray ee magaca faraaciin qaatay nin waliba intii waddankeena ku nooleed maahan markii ay gudbeen ay Egypt meesha maanta loo yaqaan u gudbeen nin waliba marka la boqrayo dhulkaasi ilaahiyada ayaa loo dib loogu soo celin jiray lagu caano shubi jiray boqorka iyo dhacalahana waxa laga siin jiray dhulkeenaas aan u bixinay ama loo bixiyay dhulka ilaahiyada boqorka ay dhacalaha marka la siiyo oo uu buuxsamo oo taabagalo ee loogu duceeyo dhulkaasi ayuu markaas noqon jiray hoggaamiyaha dadka marka jiray ama boqorkooda dibna wuxuu u aadi jiray dhulka uu ka yimid hadaba waxaan soo qaadanaynaa dhowr sanam oo aan inta waqti aan haysano koo waxaan maanta soo qaadan doonaa sanamka loo yaqaan Baal ama Baal sanamka Baal waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo caalamka ah waxa kale oo uu ku jiraa erey bixin badan oo dhex ceyaagta afkeena hodanka ah ee Ilaahay nasiiyay Baal marka qofka uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo wixii laga aaminsanaa ayaan soo xoraya kadibna waxaan inaga Soomaali ahaan ka aaminsanayn iyo erey bixinta oo afkeena hodanka kaga jiro iyo deegaanada ayaan iyadana ku xujin doonaa Baal waxa laga aaminsanaa inuu ahaa eebaha keena ama abuura dhalmada wax la yiraahdo waxa kale laga aaminsanaa inuu ahaa kan isku soo duwa ama unka hawada waxa kale laga aaminsanaa inuu ahaa kan lisa roobka waxa laga aaminsanaa kala kan sidoo kale dabaylaha hadba dhan iyo dhan walba u dulaamiya sidoo kale waxa laga aaminsanaa inuu ahaa eebaha ilayska ama noorka ama waxa loo yaqaan kaaha abuura waxa kale sidoo kale laga aaminsanaa inuu ahaa eebaha xilliyada yani xilliyada aynu tirsano gu iyo deer iyo jiilaal iyo ku noocaas oo kale inuu ahaa sidoo kale waxa laga aaminsanaa inuu ahaa eebaha dagaalka sidoo kale waxa laga aaminsanaa inuu ahaa eebaha guulaha iyo sahminta marka la sahminayo meel walba oo dunida la aadayo dadkii marka wada caabudayay ee aaminsanaa intaas oo sifo ayay ka aaminsanaayeen inuu Baal uu awooddeeda uu lahaa xagee ayuu ku aasan yahay maanta oo Baal ugu dambeysay raq iyo ruux halka uu la dhigay amaba laga helay yacni aathartiisi meesha uu ku aasan yahay maanta ama laga helay aathartiisi waxaa loo yaqaanaa ugaraad ama ugaarato waxay ku taallaa waa xeeb ku taalla dalka Syria oo dhinaca Mediterranean-ka kulaalaysa ugaarata liyaada ama ugaarad waxaa la aaminsan yahay inuu la jaal yahay oo isku meel ay ahaayeen isku meel la ilaahay imika yuno aathartooda yacni laga daawasho tagaa meesha loo yaqaano Kaynaan ee marka dambe isu bedeshay Kancaan ogsaanada magaca Kaynaan waa magac aad u fac weyn oo fil weyn oo jiray oo dad badanna ay isticmaali jireen laakiin markii dambe markii ay xoogaysteen afafkii Hebrewga iyo Carabigu waxaa dhacay erey bixin badan in la carabeeyay erey bixin kaloo badanna in afkii Hebrewga laga dhigay marka barabixin ayaa lagu sameeyay afafkii ama luuqadihii guunka ahaa ee markaa jiray Kaynaan waxaa laga dhigay Kancaan haddaad doonaysaan ama qofku uu doonayana raadraac badan ayuu ku sameyn karaa deegaanka marka ugaarato ama ugraad weeyaan meesha aasaarta sanamkii Baal laga helay oo Kancaan la jaala waxaa la aaminsan yahay kan Baal inuu galay dagaalo fara badan oo uu waayo dadka asnaamta caabudu jiray xilligaasi haddii aaminsanaayeen sanamka inuu wax qabto ama wax uu taro waa inay aamini karaan dadka iyaga markaad raadraac samaynayso inuu dhiman karo waxna dili karo la dili karaayana waxaa aaminsan yihiin marka inuu la dagaalamay asnaamtan soo socdo oo iyagana mar kale aan ka warrami doono asnaamtan marka uu dagaalka badan la galo waxaa ka mid ah sanam liyaada Giire Giire waa af Soomaali sanam liyaada Garre isaguna waa af Soomaali sanam kale oo liyaada Yamyam oo isna Soomaali ah sanam kale oo liyaado Mooto oo isaguna isla Soomaali ah intaasoo sanam ayuu dagaal la galay oo uu ka guuleystay isaga laakiin markii dambe waxaa malgay oo dilay
أو بوسكي سيغالي سلام ليرهدو سلام ليرهدو هندت سيدات كاركي سان مغانا هندت وتغانا سواما هنددي دوما وقف كان وي هنددي هنددي دو حويان وغول افتنكا اما بول حفتدا اما بوتدا يا وابسيغا وخ لو يقانو ايا ليدا هندت بال مركا وخا ديلي بي ليهين علمدا وخان قرتي هندت سلام ليرهدا ديلي هندت نواب سومالي inta markaan kaga sii gudubno een waxaanu u sii galeynaa dad yooga marka baal wada laha wada aaminsana dadkay ahaayeen inaga dhulkeena waan u iman doonaa laakiin dad yooga kale ay nagu xiriirsana caalamka kale ayaan rabaa inaan soo xoro ee caalamkii baliga jiray ma aha caalamka maanta fiday meel loo baaday dad yooga si wada yooga loo isku yiraahdo dadka loo yaqaano een dadka ku hadla luqada saamiyinta dadka ku hadla gaar ahaan kuwa degan waqooyiga galbeed dadka saamiyinta liiraado ama simitiga ku aftirsada ee la dadku waa xam bin nuux iyo yasam bin nuux dadka dunida maanta ku nool labadaas xoogooda ka soo tafirmeen dadka marka waqooyiga galbeed ee simitiga la isku yiraahdana waxaa ka mid ah kuwan soo socdo luqadahooga iyo dad ahaan labadaba waan soo sheegaynaa dadka loo yaqaano ugaratic ugaratic waa hadaaya waan soo ka soo hadalnay wa ugarat ama wa ugarato meesha magaceeda dadka degana ayaa leeda ugarat inta sanama kale lahaayeen iyo qaabkii u noolaayeenna marka laan ka hadli doonaa ugaratiga dadka ku hadla amaba ah dadka loo yaqaano funushiinta funushiinta waa falastiin dadka maanta loo yaqaan ee la qaybsaday ee la kala irdhaystay ayaa leeda funushiin loo oran jiray dadka loo yaqaano ama ku hadla hebrewga oo jewishka dadka loo yaqaana amorite iyagana amoraytku marka iyagana waxaa ka tafiirmay oo ka tirsan dad yooga liyaado maris iyo dadka liyaada baybalon iyo alalas ama alalah u fiirso maris beelo dhanood beel soomaalida oo maris liyaada jirta maanta oo gobolka awdal degan alalas na waad garanaysaa waa mashxarada dad yoogaas marka waxay ka tafiirmeen amoraytka dadka laysku yidhaahdo babilon na waad garanaysaana waa dadkii dee ciraaq deganaayey dee elbaxnimooyinkii adduunyada markii asiriya laga yimaado dadka lagu soo hirtay ka mid yihiin oo waddada aad u facweyn intaa markaan kaga sii gudubno waxaa kaloo soo raacayo dadka loo yaqaano aramic iyagana laisku yirahdo guud ahaan dadka aramiga laisku yirahdo ee degan ciraaq syria libnaan israel jordan falastiin iyo mataqaanaa bariga dhulkan jasiiradda carabta kuweit iyo nawaaxigeeda dadka degan intaasoo dad umadeed oo xadaariyiin ah ayuu ka dhexeeyey sanamka baal la yiraahdo intaa markaan kaga sii gudubno haddana waxaan u geli doonaa micno ahaan dadka qaar say u yaqaanaan haddaan soo qaato luqadda afka ahmaariga oo kale ee de ethoobiya lagaga hadlo baal baal waxay u yaqaanaan ninka the husband ayaa ah baal yesu baalnay hoyeynay baalnay ayay ee yidhaahdaan marka ni waa baal waxay u yaqaanaan ninka dad yooga markaa aan ka soo hadlay ee faraha badnaa ee dusha ku xusnaana iyagana magaca baal markay qeexayaan waxay ku qeexayeen ama inuu yahay master oo kii wax lahaa wax lehe kii wax lahaa ayay ku qiimeynayaan halkan qolo waxay leedahay waxa weeye waa nin ama waa husband intaa kadib waxaan usii gudagelaynaa markaa qaybihii inaga sii quseeyey innaga ka soomaali ahaan waxa aynu baal ka aaminsanayn ama waxa uu baal ahaa ereyada marka aynu baal u isticmaalno ayaan iyadana doonaya insha allah inuu isdultaago si waqtiga wax yar aan aan uga faydaysano ereyada waxaa ka mid ah erey aad guun u ah oo cajaayib oo dadka soomaaliyeed ilaa maalinka maantaan ay ku dhaataan ereyga waxaa ka mid ah wax loo yaqaano uur kubaalle uur kubaalle waxaa la aaminsan yahay qofka isagoo waxba ogeyn ama aanan dee dhiiraneyn ama aanan joogin maankiisa haddaad si kelis ku taa war waxay waxa maxaad u samaysa ama maxaad sidaa u tiri wuxuu ku oranayaa war anigu niyow waxay waxaa ma samayn mana ogi sababtoo anigu ma urku baallaan ah urku baalla marka waxa weeyaan qofku baal uurka kaga jiro ayaa wax walba ogaan kara marka uurku baalla aniga maahi uurku baalle marka iyo ma baal qiimaha uu ka lahaa dhulkeenna ayaan iyadana tusayaa suugaanta sida u cabirto waxaad ogaataan afkeenna guunka ah iyo suugaanta waa meelaha bu'da ilbaxnimadeenna ama nolosheenna halka ay salka u ah
سوغان تاقيب كاة إيا أفكينا مركا واح آنا كاة قادينا نقالة بادان إنا تجلسو لكن أفكا هداد أدغو آنا كان برورين أما آن كذا لوبين هداد سلموغي وفريسطو وأفكا إلهي كسيغونا كاة دب وملعسطو واح بادان أياد كوغان نسا سوغان تان صوحنو واح جرتو سوغان حولاد أرانا يسا أما هيس حولاد Hoba la yo head, hoba la yo head. Wam hamaka. Balba la lahalaya. Balba halea, hoba lo head. Balkiwa halea, wahan ada skele, had yeda ada skele. Hoba la yo head, hoba la yo head. Bakawa intikalara anya. Shall I yo manta boa ye hoba la yo head, hoba la yo head. Gesin kan adiga le hoba la yo head oba la yo head daftan adiga le oba la yo head balbalo hese nika heseyo balu heseyo horena wan oga hadan waxa liraada balcad wanin balcad bal yada tinta ayaa waxa ugu jira bal dheer dadka uu ka siiq fiican yahay uu ka cod wanaagsan yahay uu ka qurux badan yahay wan ninka kaliya bal u heeso marka wax la siinayo heesta qaado kolka bal marka uu sida yahay waxa kale hadana ku aanu soo qaadanayna waxa loo yaqaan balan balis xasharaadka loo yaqaan balan balis waa maxay waa balan balis waxa weey wax la amsin yahay inay ahayd ayaanka bal tan wax u keenta ee inta dhulka ka qaada isaga oo sara jooga sara ugu geysa waa balan balis balambalis baliya marka balambalistu waxay ahayd xasharaad la qiimeeyo oo bulshada agteeda qiimo weyn kale waxa kale oo jira waxa loo yaqaan hees kale inta hees uu galin ereydan dhamaysto waxa jira weed la yiraahdo ya bal hebel wuu yabaalay ama waan ka yabaalay waa maxay ya bal waxa weeyaan waa dhageystay dadka marka ka soo xigta ee u qidmeeya baal ayaa ah ya baal marka baal ayaa waxaan loo qidmeynaya qaal baal ba iskale hadii marka baal uu arintan diido oo uu ka soo jeesto oo uu yiraahdo waxba kama soconayaan arintaas waa ya baal marka waynu ka yabaalnay dabadeedna waxaan go'aansanay haddaan xeer beegtidinahay inaan ya baal loo geynin arrinkan maadaama uu diiday marka waa yabaal waynu ka yabaalnay weeyaan ilaa maalinka maantana waa la isticmaalaa waxaa jiro wax la yiraahdo waxaan kaloon iyadana aan ka hadli doonaa insha allah oo jirta heestan waxaan malaynayaa waxaa qaada ninka la yiraahdo Sharif Bastow ninka la yiraahdo qaadan umalaynayaa maraan googleka ka eegayay heestan waxay leedahay hobal hilowlow boga iyo beerka ayaa idaloola hobal hilowlow boga iyo beerka idaloola baal baa marka waxa weeyaan waa yu asho waxaa loo yuanayaa oo loo gardhiganayaa oo loo sheegayaa inuu dhib jiro waa baal hobal hilowlow waa maxay hilow waa maxay hilow waxa weeya waa hilow waa u xiisid u soo bandhigid baalo waxaan kuu soo bandhigaynaa annagoo oo kuu hilownay in uu hebel ama heblaayo uu boga iyo beerka uu daloolo dabadeedna waxaan u baahannahay inaad fayo dhowrto ood baxnaaniso hobaa hilowlow boga iyo beerkay daloolaa warna ima haysid marka dambe waxaa loo bedelay jacayl baa laga dhigay warna ima haysi muxuubay soo maciine muxuubadan soo maciineyso ereyga muxubo yani maadaama dumarka soomaaliyeed loo bixiyo erey ahaan halkaa wuxuu ka taagnaana iyadan dib baan ka micinaynaynaa baal marka maadaama uu sidaa yahay oo wax badan oo ereyo badan halkaan ku hayno oo dee waqtigaa naga dhacayo haddaan caawa dhan dur taagnaano ayaa jiro kolka baal arrintiisa intaasaynu kusoo afmeeraynaa waxaynu u gedgeli doonaa sanamka loo yaqaano bas bis
أما بس وحنا جا حسوسينا بلشوا الصوماليات حقيقة كان نقدر حتى برنامج شديد أنا أما هالكان نقدر صعوته وحي تلاقي تصالة عمر والبح إنه مش وجد بكران ايرو تي في at gmail.com وحي تلاقي تصالة حسان دوت كوا على بينه كتر بيشكو أي قيب كان نقدام معنا قد وبقعدين يا صاحب كي نكلي رادو عبد قني هنا أشكر oo isaga laftiisa aan nin dagal baara ah ama afka Soomaaliga baara erayo qarkood ama waxyaabo qarkood uu ii sheegay oo dhulka uu ka yimid oo deegaanka ku yimid laga isticmaalo yadan insha Allah waan soo bandhigi doonaa een bas aanu yaa u galeena marka waxaad ogaataan shanti sanam ee ugu weyneed iyagu mar bangoon u dhigan laakiin maanta waxaan rabaa inaan in yar dhulka xaadi ku sameeyo shanti sanam ee ugu weyneed ee masarta maanta la geeyay ee laga qaaday dhulkii ilaahiyada ee dhulkeena ah waxa kamid ah waa nafdeys iyo bas iyo wad iyo sad iyo huruse iyo isir shantaas sanam hadda korna waan ka hadlay barnaamij baan hore uga hadlay laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay in la isdul taago oo waqtigu ahaa iyo qaabku ahaa iyadana aynu ka hadalno iyo muuqaalku lahaa xayawaanka sida ugu ekaa macir joog buu ahaa ma dhul joog buu ahaa ma bad joog buu ahaa xaguu ku noolaa muxuu asa ka sameeyaa inaan mid walba ka wada hadalno marka bas ayaan markay eegaynaa oo isdul taagaynaa bas marka waxa la aaminsanaa sida caadada ah inuu bar walba inuu ahaa nafqaade inuu ahaa la aaminsanaa yani nafqaade waxaan ka wadaa malakumuut oo kale nafdeys iyo bas marka way is sugayeen nafdeys wuxuu ahaa nafjiide ninka nafta kasoo jiida dadka ayaa la aaminsanaa inuu ahaa dabadeedna bas oo nafqaade ah oo malakumuut ah oo arwaaxdi la wareego ayaa la aaminsanaa marka nafdeys waa af soomaali mug oona sidiisa isbedelin bas na waa af soomaali asagana aan isbedelin oo biyo ismarin marka bas haddaad eegto erey bixinta bas loo sameeyey waxaa ka mid a kuwan soo socda ko bas marka la leeyahay hebel niyo muna bukine magaari waa jiiray macirku ka soo dhaxay dameer baa haraatiyey maye waxaa la oranaya niyo ninkii hebel ahaa niyo bas buu u dhintay ama bas baa dilay marka waa inaan isweydiisno baska wax dilay waa ayo muxuu yahay baskaasi wax dilaya marka dadkeennii hore dee way yaqaaneen kan wax dilaya yani waxaan waxa weeyaan yani dadku siyaabo badanoo waxaa jiray wax u cabiri jireen laakiin imanka innaga waxaa nagu soo gaadhay ereygii iyo magacii waan sidanaa laakiin micno ahaan iyo qara ahaan iyo qiimo ahaan ma garanayno hebel bas baa dilayn baa lagu oranaya intaas laga haraya bas marka isaga laftiisa meelo badan ayaa markaa ayaa lagu xusay oo ay ka mid tahay kuwan soo socda raatraaca markaa aan sameeyey waxaan iyadana aan ka helay arrin cajaayib oo iyadana isla baska kutonta oo annaguna ilaa maalinka maanta isticmaalno arrintaa waxaa ka mid ah kelmadda tiraahda basaas bas aas markaa raatraac badan marka aan sameeyey bas aas waxay noqotay iminka basaas waxaan u naqaanaa qofka jaajuuska ah ama wax soo dhegadhegeeya ee dadka dee dowladaha u shaqeeya ama nidaamku doona ku shaqeeya basaaska ah marka waxaan soo ogaaday inuu yahay bas aas inuu ahaa kuwii bas dilay sanamkii bas ilaa waxa weeye junuudaa jira asnaamta marka la leeyahy waa la dilay dadka waxaa laga dhaadhicin jiray inay wax xoog badan oo cajaayib ah ay wax dilaan oo junuudo ah marka junuuddii bas dishay ayaa la oran jiray bas aas waa kuwii bas inta dilay haddana aasay marka ereygu wuxuu noqday erey argagax leh oo marka la arko junuudaha qaar ama dabaylaha qaar ama maluugta marka xidigaha qaar la akhriyo waxaa la oran jiray waa xilligii bas aas uu yimanayo waxbuu doonaya inuu qaado oo dilo marka waa laga baqan jiray marka waa xawey wax laga baqdo oo laga argagaxayo ahaydoo waa basaasiin ama waa basaas ayaa la oran jiray dabadeedna waxaa la aaminsan yahay basaas inay dileen qoladaasi oo ay dileen bas inay iyo saas kuraas ku dileen waxaa kale oo iyadana jirta kelmad iyadana cajaayib ah oo oranaysa bisle magac soomaali weeyaan oo raggaa loo bixiyaa bisle waxaa loo bixiyaa ragga timaha jilicsan oo timaha sheexaysta oo cajaayibka leh ayaa loo bixiyaa bisle marka iyadana markaa waxaan raadinayay waxaan ku helay inuu ahaa u qidmeeyihii bas bis bas bis saddexda ereyba waa la isticmaalayay bisle marka waa u qidmeeyihii waa xaakim ama waa wasiirkii baal u qidmeynaya ee codka iyo aragtida iyo dadnimada gaarsiinayay waxna ka soo qaadayay bisle waa kii marka la noolaa b
بس وكيلا نولا أما بس وكيلا نولا طبعا ده حلو نجري نكها سوى بس له وحوها مركب نين ديرو أو رن أو حوك بدن أو قروح بدن أو هي بدلة أو لقدم بيو أو تماها سي عجائب أو سميستو حوكي أما مرصدا أما روابا مرصدو طبعا ده بس له لو رجري ما عليك إلا ما عليك ما أنت أنا أريج ما جاب بس له دوا نستعملنا أو رجع سنا شيء تماها جل عشان الرادير أو رن يلا بيا بس له أو وات وقرنا سحب بس له يا حبيب المحب بس له يو أياب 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 بدن وحكى له عمرك هتيرة سيدا أو هنا كان أنصو الربابي صاحب كي عبد القني ويشجعي وانكوار كي يعني كل بارش تودي دات كانوا بفرنتين وحباران يعني أرجع إن مرنا بس لو استعماله مرنا بس لو استعماله مرنا بس لو استعماله مرنا باس لو استعماله وهي كل حرام تاي لو قضاها كلا إرجيستا كلا إرجيسي قال لو قضاها لو قضاه هو أما أفكه ويكلا إرجيستان أفكا أما لو قضا أما كلمة لها هدو غريقي هاي أفكي ماركو إرجيستو أرجعي أف غريق أيوه قد واقعيا هدو عربي ياي عربي وقود واقعي هدو هبرو ياي هبرو وقود واقعي فنوشيان هدو ياي سيدو كلا مركا إن مغا حال شاي وإنتا سو مغا عياشو واحا أصواب أففكا كلا قدسان إيا دوغا عربكا ومدا سيئ كوحد ليسو أيا بدلا يا مركا إنتا سو بعنين أصمينيو إنتا كدب إن وحا كلاو يدنا أينو دونينا إن أن وانا وكسو سيقينا وقتي قبضة برنامج كينا إن يدنا أينو aynu isdul tagno sanamkan kale oo asaga laftiisa u baahan inaan aad u duuxno oo wax badan oo isagana iga soo baxay oo halka ku soo dhameyn kareenin hada koornaan qayb ka mid ah isdul tagay sanamka waa sanamkii liyaado horuse oo marna or noqonayo horus marna noqonayo horus noqonayo yani greek oo kale horus iyo ka dhigeen oo afkooga ayuu ku bedeleen laakiin af soomaaliga saxda oo horuse ayuu ahaa horuse waa magac Soomaali dhab ah oo laga la baxay qaar ahaan gobolada Qooyi Bari tusaale ahaan Nugaalo kale iyo dhulkaasi goboladaasi ayaa inta badan laga la baxaa Sanaag qayb ka mid ah gobolada dhexe horuse marka iyaduna waxa weeyaa saaru sheegay waxa jiray wax xanuun la oran jiray geed sarawab bay geed sara la oran jiray xanuunka geed sara la oran jiray marka waxa la aaminsanaa xanuunka geed saraha inu dadka ka qaado shimbirka horuska ahaa ee marka la aaminsana ee loo yaqaan aboodiga shimbir aboodi la jirjir ma garanayo inuu imanka Soomaaliya ka dabar go'ay ama uu jiro ilaa maanka maanta laakiin shimbir jiro ahaa oo leh moonada marka horuska la aaminsan yahay ayuu ahaa marka shimbirka cidiyihiisa marka la guro ama uu dhinto oo lafihiisa la helo ayaa wuxuu dawo ka ahaa xanuunkaasi loo yaqaan geed sare marka shibirkaasina midabkaasi oo madawga ayuu lahaa horusan waxa loo bixiyaa qofka madaw ama wiilka ma ku dhasha aadka oo madaw marka iyadana contribution qof saaxiibkay u darsaday waan soo sheegi doonaa horusa marka horos ayuu noqday waxa kale oo isaguna uu isu bedelay hodar meelaha qaar hodar ayay leeyeen oo wax ka dhigayaan diiba raasan sheegay qaaditaanka ay afafka kala qaadanayaan waxaaga adigu sibaad ugu dhawaaqaysi oo sibaad u lahay laakiin waxaaga marka la qaadanayo dadka kale si kale ugu dhawaaqayaan horuse marka isaguna waxyaabo badan oo ajeeb ah ayaan ku arkay waxa kale oo ii soo baxay magac kale oo isla horusahaasi ku laran oo islaamaanka maanta la isticmaalo iyo micnaha oo marka uu fadhiyay magaca waxa weeye magac oranayo hoorshe hoorshe iyadana waxa la baxay ragga gobolada dhexe Bari Sanaag intan jecla deegaanaas gedo waa lagala baxa magaca hoorshe hoorshe marka wuxuu ahaa gasiinka ama agabka uu ku noolaa horuse la siinayay cunayay ilaaliyaha ama ninka ka mas'uulka ah ayaa loo oran jiray hoorse hoorshe ayaa ka wadaa hoorsha loo oran jiray marka waa hantidii horus ama horus hantidiisi weeyaan gasiinkana marka waxa loo oran jiray hoorshe qof baa marka mas'uulka ah oo loo gacan dhaafi jirin oo ilaaliya oo sidii lamaanka maanta madaxda deernin baa cuntada ka dhadhamiya madaxda oo ilaaliya oo dhaqtar oo ho isu dhiga wax walba ninkaasi marka hurshaa loo jiray kadib ereygi wuxuu isu bedelay gasiinkii loo huurinayay horus loo hogeynayay hogeyn baa jirta wax la yidhaahdo oo ah hilibka inta la qalo neefka god la qodo lagu rido dambabro iyo balaayo inta lasugu lisid leedko dusha laga saaro oo lida hogeyn
ولو هوريني مكة راشي كان وحلو هوريني هورس باسكالها وحنو غدي هورشي وراشيكي هورس ويانو ولو هوريني طب دينا مقع هورشو سبدلي طب دينا لابان كما تا مقع بالاسلام مكة مقع دينا حتى نزو بدب ويكتو وحبضان او عجايبات كده حريسا وحاك لو مكة انا كان صاحب كيس مكة لان كسو عافق هالقبصدو وانا مهين كدر بيشي قفكي ناس شكتو وانا ايرقل اي قفل بانو تاي وحو قران اي انو دادك وصو بندقو يعني صاحبك انا اشكر وحو ليه هاي ديغان كان كيميد قفك مدو مركو دشو الما حيار مدو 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 آت قبض مركو دشو وحالا امسنا انو هروس اما هروس او عرام ايو مركا انتلا بمبحو ايا حولو لوقا لتشريو والا حلو نجل هروسو غالي او هو وانكحو نهي طب دي انما تقانا مركا دمبي يعني الما عاد بعد لنا واوح لا مسنا وا عادو وحادو قاتان وحن واسق واوح عادا سيدا دبا نولاها إلهي أبوري وحو كو غلط يالي البحنمة أيسكو ماريان البحنمة دا سي وحا كو فوس لران وح ليرا دو دلوقات يسمر سي او اوغا حارو دادكا سي تران تران دادكو ما سمينا يان حدينا دلوقاتا ويسو دلوقاتا لولك سحراها اي دقيهين لولك برافها يسي دقيهين لولك كايمها اي ودا بيها اي دقيهين حدينا دلوقاتا دادكا تران كماها دريو مركا وا إهانين إلهي وا دادكي سوحو كو إهاني qolo walba halkay joogto inay ku nagaato oo ku samirto dabadeedna taramkooda oo sidaa ku baxo amalkooda la mariyo marka dadkaas waxay aaminsanaayeen ilmaha yar ee madowga dhashay horus oo banaanka joogay inuu u careysan yahay dabadeedna marka inta uu xoolo oo qalal iyo hadal dib laga duceysto ayaa jirta way badan yihiin barnaamijkayga waan soo gunaanay waan soo koobayaa wax badan baan ka dhaxsaaraya waxaan ku soo afmeerayaa qaybahan dambe wayala ayala isla waga ayada ah oo aan dib u dhiganayo waxa la oran jiray waagii dambe ee waaqcaabudka lahaa waaqcaabudka waagii dambe lahayd ee waaq la caabuday een waxa la isku habaari jiray waxa la oran jiray waaqad hoogta ay qof lagu habaari jiray waaqad hoogta ayaa la oran jiray oo waa taad waaq ku hawaaro ad hoog iyo balaabal kugu dhaca ayaa la oran jiray markii dambe haddana ereygii wuu isbedelay markii dadku islaameen oo diinti qaateen oo dee naseexadii iyo nuruuradii iyo wanaagii diinta ay heleen ereygii wuu isbedelay waaqaad hoogtaadii wuu isbedelay laakiin waaqaad hoogtaa weli wuu jiraa ilaa iminka maalinka maanta ah weli wuu jiraa waxaa kale oo jira oo isagana halkaana ku qoray oo mar kale ka hadli doonaa wax la yiraahdo sumad nidir oo sana sanam ahaa aad dadka soomaaliyeed u caabudu jireen sumad nidar mararka qaar iyadana marka la ishabaarayo waxaa la oran jiray habaarku waa noor nooc waxaa jiro dadka qofka awood badan oo aadan waxba ka qaban karin kaa ciidan badan kaa agaasin badan oo aadan waxba aadan ka qaban karin laakiin waxay tahay yu asho inaa ka daba turta habaar waxaa markaa iyadana waaga la oran jiray ereyga ah nidar baa ku heli xoolaha yagii baad qaaday dadka yagii baad laysay waadna barakacisay awood ma lihin laakiin nidar baa ku heli ayaa la oran jiray marka waa yuasho laga daba tuurayo qoladii wax qaaday mooro duugtay ama wax baabaysay nidar markaa sumad nidar isna wuxuu ahaa sanam la caabudo oo aada u awood badnaa markaasa la aaminsanaa mar kalaanu ka hadlaynaa kadib nidar baa ku heli markii la islaamay iyaduna wuxuu noqday wacad alla ku qabay iyaduna isbedeshay markii dambe la islaamay oo dee dadkii muslimiin waxay isbedeshay wacad alle ku qabay awal waxay ahayd nidar baa ku heli oo ku yani waxa aad samaysay kaasoo celin markda waxay wacad alle ku qabay intaa ayaanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenii aanu ugu magdarnay sooyaal iyo sinji oo aynu kaga hadli doono saddex arrimood oo aynu soo sheegnay oo mid ahaan aan iminka qayb ka mida ka hadalnay barnaamijyadeenna ayro tv ka baxa qofkii uu dhaafo online ama dee uu facebooka ugu dhaafo wuxuu dib uga milicsan karaa goobta ayro tv youtube wixii tala iyo tusaale ah oo aad hayso waad is leedahay waxtar bay bulshada u leedahay waxaad nagu soo gudbin kartaa emailkeena ah irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay bulsho waliba waxay leedahay wax ay ku dhaadato ama ay ku faanto ummadaha caalamkan ku nool
sida ay soo agaasimaan ama ay uga badbaadaan wadaacadaha iyo waayaha ku xeeran waxa qayb ka mid ah in dadku ay dib u noqdaan oo ay eegaan dadnimadoodii iyo qofkii ay ahaayeen iyo wixii ay lahaayeen maganta aad u tahay dad yoga kale meelna ku geyn mayso waxa jirta magan iyo martigashi dadkeena Soomaaliyeed waxay isu dhiibeen dad yoga kale afkeenni guunka ahaa ayaa la beexamiyay oo la dhalan rogay oo la barxay oo badna laga qaatay badna laga tagay dabadeedna afaf kala ka soo dhaxbaxay afafka marka af Soomaaliga barabixiyay ee sida weynka uga qayb qaatay inuu af Soomaaliga deguugo oo afka ciidda galay waxaa ka mid ah afka carabiga afka carabiga haddaad dib u eegto san hore u sheegay afafku way kala irgeystaan afafku way kala irgeystaan carabigu wuxuu ka irgeystay afka Soomaaliga ereya aad u tiro badan maadaama afka carabigu yahay af hodan ah haddana markaad isbarbar dhigto Soomaaliga iyo carabigu marna ma soo gaari karo haddaad saasato carabigu wuxuu ku jiraa luqadaha ugu awoodda badan marka dunida maanta laga hadlayo afafku marka markay kala irgeysanayaan way isgumaystaan afafka meelaha ay iska gumaystaanna waxaa ka mid ah tirada oo kale af Soomaaligu si kastoo la yeelay waa laga gumaysan kari waayey qaybta tirada afafka kale caalamka bal u fiirso yacni dhibaatooyin badan ayaa tirooyinka ka taagan af Soomaaligu waxa afka keliya ee hore tirada weyn lasoo hormarin karo tirada yarna gadaal loo dhigi karo ama ta yar horey loo mari karo sida 11 iyo 11 afafka adduunku ma laha af Soomaaligu waa af guun ah oo xoog badan meelo badan waa laga barabixiyey meelo badan waa laga baxay waxaana u sabab ah adeegsiga afka oo aan la adeegsan waxaa jira 11 xanuun oo afka ku dhaca jira 11 xanuun waxaa qayb ka mid ah inaan la adeegsan afka afka haddaan la adeegsan wuu hagaasaa markuu hagaasana weyd buu noqdaa weyd markuu noqdana dee waa khalaas dabaysha qaadanaysa waxaa kaloo jira oo ku soo gunaanadaya afgumaysigaasi ama afafka kale irgeysanayo qaarkood waxay sameeyaan raadraac ama meesha ay ka soo qaadeen ama ereyga halkuu asliyan lahaa ayay sheegaan laakiin inta badan caalamka lama sheego in afkani uu asalkiisii af Soomaali ahaa dictionary-yada haddaad baarto afafka caalamiga waxaad arkaysaa erayo badan oo Soomaali ah ku jira laakiin aanan la sheegin sababtoo ah adduunyada waxaa ka jira loolan loolanka marka aynu annagu qayb ka noqon oon taariikhdeena baran oon afkeena baran oo ilaa waxa weeyaan ummad walba waxa caalamka ku haysta waxa weeyaan waa taariikhdeeda ay xajisatay ayay caalamka kale kula loolamaysaa marka innagu waa in taariikhdeennii aan raadsan dhaqaale aan maanta taariikhdeennu ku raadin maaysan laakiin meesha keliya ka raadin karna waxa weeye waa afkeena oon dib ugu noqono oo asaga aan baarno waxaan kusoo gunaanadayaa nin saaxiibkay oo liyaad maxamed saalax oo runtii kasoo jeeda deegaanka hadda aan ka hadlay qayb ka mid ah gobolka waqooyi bari oo kale ayaa wuxuu ii sheegay in dhibaato badan lagu hayo aathaartii dagaalkaasi ku aasnayd malaayiin khabriyo ama xabaalo oo ku yaala gobollada waqooyi bari iyo sanaag iyo nugaal in lagu hayo xaalufin ay ku hayaan dad yoogaasi kasoo hayaamay gacanka carabta iyo waddanka china iyo meelo badan marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta ku howlan iyagana in ay ilaaliyaan aathaartaasi laakiin awood dhaqaale aanan u hayn marka waxaan ku boorinaya dadka Soomaaliyeed ee jecel taariikhdooda inay ilaashadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimiga ay lahaayeen ilaa waxaan waa wax qaran gobol kasta waxa ku aasan waa wax qaran ummadda Soomaaliyeed baa iska leh dhalinyaradaasi in la garab galo oo dhaqaale laga bixiyo oo loo sameeyo meelo ay ku kaydiyaan aathaartaasi la doonayo in la faratesto waan ogsoonahay baahiyo badan baa jira laakiin haddana sheyga yar ama faaska yar ama aathaarta ama noqoto faas ha noqdo ama maxaas ha noqoto ama lacag ha noqoto qiimaha uu ku fadhiyo oo lagaa siisanay waxaa ka muhiimsan magaca iyo deegaanka laga helay ayo inta uu jiro sheygan ayaa ka muhiimsan marka dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ee dhageysanaya waxaan ku boorinayaa inay qof kasta oo Soomaali oo arrimahaas ku howlan inay ka caawiyaan sida arrimaha looga hortagi lahaa oo aan loo dhalan rabi lahayn oo wixii dhulkaaga laga helay ee adiga aad lahayd ee aad qarniyo iyo qarniyo adigaad isticmaalaysay inuu nin kala sheegto waxaa qayb ka tahay waxaad ogeydeen 10,000 oo sano mayd aasnaa in laga qaaday gobolladan Soomaaliland meel ka mid ah oo Masar dib loo geeyey waa maamey dadka waxaa maameyga loo yaqaano oo asliyan masaarida halkay ka soo jeeday ama 10,000 oo sano mayd aasan inta la qaato in meel kale la geeyo waxaad arkaysaa in lagaala dagaalamayo
تاريخ داد يسويال كاغا مركا دانيارادا وحان كو بورينيا إنو كو يوتو آنو كو أدكستان أو إي حولو هوغا يا أرمو هوغا ميل سوغو لو دودان إدي كا عاوينيسا أما أرن وايسانا كولي ديوينو ودح غيري دادك إن شاء الله برنامج كي نسويال يه سينشي أو إنو دي قادة ديگا يعني بواسو حفابروني أو إنو مانتكا غال ليني خايب كاميدا سدح دو قضب أي عينو كاهدان لي أي عينو تاكوسو أف ميرينا برنامج كان دنبه وحينو كاها لدونا أسنانتي كلا فراح بندد أو كمي ده هود أو كمي دي هاي هوبل أو كمي دي هاي يميم أو كمي دي هاي جيرة أو كمي دي هاي جرة أو كمي دي هاي رجع سي فراح بدن له أيا نو كاها لنا وح كلام دوني أنا دي شيء كو أن إذا وبيسينه يو إن برنامج يسوس على أن كاها لدونا ديجان كا وقابل كدي لي ورالك يا هابيل oo ah deegan Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa qaybtan dambe ee barnaamijkeena qabiil halkuu habiil ku dilay oo dhulkeena ah oo ay haboonta inaan sheegano taariikhda inta leega guunka anaga aan leena waxa galoon ka hadli doonaa haddu Ilaahay raado een kaydki ama hantida Nabi Suleeman (alayhi salaam) ee hantida kaliye nool ee muuqata deegaanka laga helno waa deegaankeena Soomaaliya wax nool oo kaydki ama amma wixii ka xaray Nabi Suleeman oo nool dhulkeena laga hela iyada nafteena waa inaan ku faano barnaamijkeena dabaan ku qaadan dhigi doonaa waxaan idinkaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.